السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلين وسهلين أصحابي وأحبابي وأهلي كمان، كيفكم؟ ندين ناتشو دانا ناتشو سيتين ملا في عنيا حالة دينا كورا ما ولاش النعيمة شنو إذا الله شنو ضعيا إنه بلنا يوتيوب شنو كان كذا ونسانا والنعيمة شنو أوفيشيال سودو قام فرن وشي فرن يا قلبي فرن برنامج كان حين نوق بلا بدونا هيستي حسن آدم صامتر فنان كان هوينا إلا أن تقاني قف كما كعضو إلا نقايستا كدبنا برنامج كان نوق بذا قليا إلا أن تقاني قف كما كعضي دام كينو يا ابوان كي سميه يبون يقوم هذا علينا ان شاء الله وضد حكمت مارتاي وصاحبه ان شاء الله يرنتي مرها معقول كه ان واخ قول كه لا سو قادن كريا قف كسته ودقنا هي هيست دي تابنيسا ان دقنكو وما وناكسنا ددكيسا وما وناكسنا دلكيسا دقنكو وما وناكسنا دلكيسا وما وناكسنا ددكيسا وما وناكسنا اهلكيسا وما وناكسنا نفتيسا وقف ضيعان تقولني ماذا نوع عذر أن دولة هاي من وذا أقنا هاي معها حتى حنون قفك لقبت بعدين كريا ما لقد وين كريا الله ما نجينا الله وين نقول دعين إهل كان الله إنه قبت بعدي ويا قف شير كعجة ما إهل كعجة تقولني ماذا سدي كل عدد عادي أنا قصها ما نساعد كل بعدين يا قف قوس نقنا يا قوس علي يا دبكيسي إن أبا أبو نقن كرا ولال كابو نقن كرا صاحب كابو نقن كرا een maxaa ku raadayay wax noqon kara maxaa ku raadayay in habriirta eedada abtiga in abtiga ina adeerka whatever ehelkaaga kugu xeeran een waxa ugu xanuun badan tahay marka uu qofka dadku ugu dhow u noqdo sida tusaale ahaan aabahaayo kale tusaale ahaan hooyadaayo kale walaalkaayo kale waayo yeesto waxay noo tilmaamaysay ma dirsada walaalkeed intay dunida joogtay doqonay dabkaan een waxaan hadda ka hadli doonaa maanta in ragga doqmaha ah way rag badan oo doqmaha dunida nagu la nool ee ninka doqanka ah sidii horaba u soo sheegnay meel kasta ayuu doqanka noqon karaa faa'iido uma laha cidnaba cid kasta waa uu maaragtay dhaawici karaa ama dhibaateyn karaa qofka doqankii ahi dalkiisa ayuu lugooyo soo jeedi karaa oo sida heestu ku sayso dantiisa iyo xoogiisa ayaa laabmaya oo horumar iyo wax qabsi ayaanu yeelanaynin qofka doqonkii dadkiisa ayuu dhibaateyn karaa oo dhibaatooyinka soo horseedi karaa iyo uu maaragtay iyaga laftirkooda lugooyo iyo caqabado ku noqon karaa noloshooda wayna dhacdaa in badan wayna ku badan tahayba ilaahay amarkiisa
qisaskani qoysaska soomaalida iyo nolosheena haddii nagaa soomaaliya inaad ila aragteen mooyaane aabada qoreen maanta ka hadli doonaa shaqsi keliya maa waa jamac aabayaal badan oo doqomiina baa jira waa rag doqomiina aabana ilaahay baa u doortay inay aabo noqdaan hadda ilmu dhala ninkastoo naagu tagaa ilmu dhalay haddii ilaahay siinayo markaa doqonkiiyo ilmu dhalay un kasoo qaad caqiibooyinka ama cawaaqibka laga dhaxlo qofka doqonka ah waxaa ka mid a sidan aan imika soo wadno kale tusaale ahaan ee ku dhacday qoyskanaan imika in ka hadli doono waa cawaaqibta laga dhaxlo dadka doqomiinta ah hal qoys kumay dhicina milyan qoysas soomaaliyeed ba ku dhacday qisadani wayna dhacdaa mar kasta walciyaadu billaah raggii soomaaliyeed horta guursi badni ayay waxay ka dhigteen dabeecad iyo caado iyo dhaqan in badanoo horena wan kasoo hadalno it's okay ilaahay baa baneeyey waa run kitaabka manasilkaabay ku taalaa waa run laakiin aayaddu meel bay ku bilaabantaa meelna way ku dhammaataa xasbunallah inta dhexe laga soo qabsada ayaa lagu odhanayaa afar mitna wa thalaatan rubaacan bes baa laga soo qabtaa aayadda aayadda bilowgeedu araar weeyaan dhammaadkeeduna ya nasteexa weeyaan uu ilaahay ugu nasteexaynaya adduunkiisa dhexdeeduna wixii u banaanaa ee uu samayn karaya weeyaan saa waad samayn kartaa marka hore taa iyo taa iyo taa iyo taa baa laga soo bilaabay inuu saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa waajib ku tahay saas inuu samayn karo saasina ay u khayr badan tahay ila soo akhriya please marka gabagabada aayadda ilaahay wuxuu leeyay subxaana watacaala yacni hasha ayaa kuu khayr badan midda keliya afar way kuu banaan tahay hal ilaa afar baa kuu banaan laakiin midda keliya kuu khayr badan ilaahayna waa ka maslaxadeenna og ee waxa wanaagsan isaga inoo doora waayo waxaa jirta waxaynu aada u jecelnahay oo khayrba inoogu jirin marka aynu weyno inagu waynu dhibsanaa bal alla wuxuu kuu dooray shaygaas inuuna khayrba kuu ahayn muu kuu dooray muu kuu diidi lahayn hadduu khayr kuugu jiro haddana casaa shay un waxaa jira shay kale oon karaahsanno oon dhibsanno oo macquul bay tahay inuu khayr inoogu jiro marka ilaahay waa ka maslaxadeena inaga og markasta isaga doorashadiisana in faa'iidadu inoogu jirtay waxa way noo dooro haddaba raggii soomaaliyeed haddaynu usoo noqonay barnaamijkeenni way guursanayaan it's okay iyagoo maaragtay aan waqtiga guursan lahayn meesha ka guursan lahayn midna joogin it's okay wayba dhacdayba khaladkii ay galeen bay khalad kale ku saxayaanoo reerkii ay dhaawaceen iyo gabadhii ay la guursadeen gabadhii xilligii ay iyadu la soo tacabtay isagoo baahan isagoo dayacan isagoo dhibaataysan isagoo dhaqaale haysanin wax ka soo dhigtay soo nadaamisay soo toostoosisay dee dadka dhex keentay magac iyo muuqba u yeeshay awlaad u dhashay reer hebel la yidhi inantii intaasoo hawla lasoo martay ayuu intuu ka taga naa kale guursanayaa way u banaanayd baa nidhaahan it's okay laakiin ha kuu banaanaatee maxaa kuugu waajib ahaa bahda weyni bahda weyni waa adiga dhidibkaagii weyaan kusoo dhidibtay wax kaasoo dhigtay kusoo qiimaysay adoo maran oo madow ku raacday ku guursatay maanta xoolahan aad hayso ayada dhabarkeeda ayaad ka keentay ha ayadaad kusoo riixday samaha annaga waana la sheegay nin kastoo cadiima nin kastoo rijaala waraa imraatu cadiima rijaalka rijaal noqdo waxaa ka dambaysa gabadh cadiimada gabadh qaaliyaa ka dambaysa hooyadiis iyo xaaskiisaa ka dambeeya markaad yaraydna hooyadaabaa macno kuu soo yeesho dadka kusoo raacsan markaad weynaatayna xaaskaaga macno kuu samayso bulshada ku dhex keentay halkaad ku noqonaysay ku nasanaysay ka maydhanaysay wax ka cunaysay cunto bisil ugu imanaysay mara nadiifa kasoo xidhanaysay hadal wanaagsan ka helaysay waajibaadkaagii xaajaadkaaga gaarkaanaad kusoo gudanaysay iyo shahwadaada ku dhibaysa iyo habeenkii aad halkaa kula kulmaysay sarta udgoonay nadiiftay sii diyaarisay inoodaa marka ay 7-8 dhasho halkaan possible inaad ka tagtid ood nacdid how ha hawl yaraa hadalku iska tagtid ood nacdid oo waan ku naco waan kaa dhammaaday toddoba sideed intay dhalaysay xumaanta yeelan weyday maanta yeelatay maxay tahay
todoba sideed intay dhalayso 30 sano dalacda ku dhici weeyda maanta ku dhacay saamaxayta what 10 sano 20 sano 15 sano la soo noolay aadti yelan weeyda maanta yelan saamaxayta markaad gabar kale u tagtay maguur kale waad baa ceeb yeelayada no aqliga saxda ayay ninka friidkaas asmaa doqonkaas asa doqonka neefka xoolaha hebedka laxda dibiga ayaa saasa cawaanka aan xoolaha iyo isagu isku caqliga yihiinan xoolaha ka dhicin ayaa saa u dhaqma ninka raggiisaa uma dhaqmo damiirka nool uu ku jiraa saa uma dhaqmo wallaahu san u dhaqmi umana dhaqmi kara xitaa you know that inuuna u dhaqmi karin saas ma ogtahay ninka raggii waxaynu kala soocaynaa maanta doqanka iyo fariidkan kala soocaynaa doqanka iyo fariidka farqiga u dhexeynu maanta ka hadlaynaa waadix si cad clear wallaahi runtu waa laga maraystaan ma ogtahay runta ilaahay baa inagu jecel xaqiiqada ninka raggii ihiin waa ka sameeya marka uu guursado mudnaanta koowaad reerkiisa weyn siiya una sheega gabadha yar halkan inay tahay halkuu kasoo building garaysmayso halkan inay meel ballaadhan oo culus tahay inayna fududayn xigmadiisii inay halkaa dhex taalo you know what I mean maadi fahamsan tahay waxaan ka hadlayaa ma garatay waa in uu ku yidhaahdo waanay ku yidhaahdaan ragga macquulkii ahi ya meeshani iguma fududa aad bay iigu culus tahay adigana kugu cuslaato of course gabadha yar khalad ha u ogolaanin iyo gardarro iyo adyad in loola yimaado laakiin maba imanayso inay gabadha yari dhibaato aragto haddaad adigu gabadha weyn iyo reerka weyn wanaajisay beenku uma sheegayo qisaan soo qaadan doonaa ee aan inoo dhammeeya hadalka horta tusaale u noqonaysa qisadan gabadha weyn marka lala guursado waxay mudan tahay raaligelin waxay mudan tahay ixtiraam waxay mudan tahay koolkoolin waxay mudan tahay weynayn waxay mudan tahay hinaasatir waxay mudan tahay dejin iyo qaboojin you know why dee waa la guursatay ma jiro damiir ogol nin iyo naagtoona qofkiisa in lala lahaado lala wadaago oo sheer lala noqdo annaga haddaan haweenahay diinti baana amartay waan ogolaanay sheerkii laakiin xanuunkii iyo hinaasihii deena lagama rarin hinaasihii adigan kaala simanahay haddaad nin maanta aday qabaygu aragtid inaad isdishiyo inaad idishid baad u dhaxaysaa anigu kula mid baanahay damiirkaas laygama siibin amar uun baan ku joogaa laysaaroo la yidhi way u banaanta waa xalaal iska dulqaado samirtaag waa weeyaan waxaan anagu haddaan haweenahay ku samirnaa samirtaag waa weeyaan waa waxaan ku qasbana xaraali ku nahay ma rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay dumarkiisu hinaasayeenay gubanayeenay hadal xun kasoo baxayay damqanayeenay maaragta ficiladan maaha ficilo cid joojin karto haddaad diintiina taqaanaa weeyaan dib ugu noqda diintiinoo barta iyadaa marka idin hagi doontee aqoon la-aanta diinta aydan aqoonto lahayn waa waxa keenaya inaydaan hagmin oo qaladaadka ku dhacdaan haddaba doqonkii iyo friidkii farqigaasaa u dhexeeya ninka raggii mudnaantuu reerkiisa siiyaa wuu qiimeeyaa wuu ixtiraamaa gabadha yar wuxuu u sheegaa labadooda hadday noqto inay iyadu fududdahay reerkani culus yahay reerkani ka fara badan yahay reerkani waqti dheer iyo juhdi dheer uu soo geliyey reerkan iyo qoyskani halku isagu macnaha ku yeeshu wax ku noqday ay yihiin midho geed saaran dee midho gunti ku jira uma daadiya ninka raggii may wallaahi laakiin doqonku wuxuu noqdaa mid qoyskiisii hore burburiya ninka raggaa laakiin qoyskiisi hore qoyska dhisan ayaa uga qiimo badan qoys cusub oo la dhiso mid horeo dhisnaa oo macno ku fadhiyey oo dad iyo duunyaba buuxay ayaa uga qiimo badan ku cusub oo la dhiso doqanka laakiin waaba doqane maxaa qiimo la yeelani dee maxaaba qiimo la yeelan waaba doqan waxani umaba muuqdaani aragtidii iyo garaadkiiyo vishinkii uu ku arkayay ma laha saa uma foga oo meel dhow wixii suga ishinkiisu uu sokeeya garaadkiisi aragtidiisu ma foga waayo in dheer garab meel dheer buu wax ka arkaa dabcan gabadh bay hinaasaysaa waxa kasoo noqonaya waxa kaaga imanaya
adu ha ka rajaysan wax wanaagsan tii khalad ba ka soo noqonaya gabadhii xumaan ba ku sameysay marka iyadina waa dumaro wax walba inaad ka filatid way xanaaqaysaa way qaylinaysaa way caytamaysaa way dagaalamaysaa waxbay tabanaysaa waxaas oo dhan aad dejinigaaga baahan yahay ayaad ugama dhigi kartid waxaasay sameysaa waxaasay ugu sameysaa waxaasay ugu sameysaa haddii kugu sameysaa waa ay soo adu kamaad keensanin mi kugu sameyn jirtay awel now ada afkaar kacdin in hore kugu sameyn jiray soo maaha may sameyn jirin gabadhani waxaan soo maaha haddii awel reer degan ilaa haddii sameynaysa 7-8 caruur aba lama kala dhaleen reer degan oo isjecel oo isu hoggaansan oo ismaqla oo is ixtiraama haydan soo maaha ciladdu halkay ka timid soo halkan maa sartu halkay ka qurunsantay soo guurkaagan maaha ogow inaad adigu dhib geysatay dhibkaana la ima bogsiintiisi iyo raaligelintiisii iyo farxadgelintiisi iyo ilowsiintiisi daqiiqad kasta la taagna waa adigu ilaa badan adigaa galay gabadho inay ninkeeda u dhimrisay u naxariisato oo wax iskaga beeran laba eray oo wanaagsan hadduu ku yidhaahdo kalgacal u muujiyo oo uu waqti geliyo uu ku yidhaahdo nolosheeda iyo waqtigeyga iyo jacaylkeyga iyo naxariisteeda intaba adigaale uuridaydii adduunka aan ugu jeclaa nolosha la soo bilaabay baa tii ogdina caruurnimo isku soo guursanay eeg nolosheena saan usoo wada bildhin garaynay maanada hayntii isoo kabtay isoo kaban kaabisa wax iga dhigtay halka isoo gaarsiisa qaali eeg u baxeenan iyo gurigeenan buuxa of course waan khaldan khalad baan sameeyey guurkaygu khalad buu ahaa walow ilaahay ii baneeyey haddana khalad buu ahaa laakiin anuu khaladan xukumi karaya mu ahayn calaf buu noqday jacayl mu ahayn calaf baa ii geeyey waa inaad ku tiraadid gabadhaada waayo waa inaad qalbigeeda sidaa ku dejisid maaha inaad gabadhi kale abuusisid markaad ku leedahay jacaylku maan guursan calaf baa ii geeyey gabadhaada qanacsanaysaa dadkii ehelu karamkii iyo ehelu sharafkii iyo ehelu ciziga ahaa iyo ambiyadii baa sidaa isticmaalisa adu xageed ku jirtaa waaba kuu banaanta inaad been sheegtid oo dejisid reerkaaga xitaa beentii baa lagu saamaxay markaad reerkaaga ku xalinaysay xaaraanta ahayd baa lagu saamaxay comeon comeon how come possible awlaad aad dhashay inaad iloobin ma barambone la ma fushtuurinta uman kanyoraso ah yaa rabbi ma qofba iloobayo wuxuu dhalay ubadkiisii ilaahay isaga ka beeru isagu dhalay dhuuxiisiyo dhiiggiisiyo dheecaankiisii ma haddaad dheeman dhalaysaa ma kuwan qaar ka duwan baad dhalaysaa maxay kaasoo gaadhayaan goormay kuu imanayaan goormay wax ku tarayaan goorma aabadaad iyo dhunkashadaad iyo farxaddaad iyo jacaylkaaga ween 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 maliko mal alxub ana wiy maxamed alwerd wala xikaaya mudxika ya xikaayaad qaarkood kaa qoslinayaa jira markaa waa kaa farqiga fariidkiiyo doqanka u dhexeeya ka waran haddii doqankaas ilaahay wax kuugu daro ama uu ehel kula noqdo oo uu lugun ku jarayo oo docdiisa lagaaga soo dhacaya ilaan ma diirsado walaalkeed intay dunida joogtee doqonay dabkaaba docday kaa jirtaa bay dhexani kaa jirtaa baa lagui dabayl ayaa saa kaagaga socota docday kaa jirto hiil maleh oo hoo maleh oo hodadaama mooyaane khayrba maleh shar mooyaane ayaan daran noocaas qofka ah ta wax mooday ee soo xaraysata kasii liidata ee weliba ku faraxsan ee weliba ku qanacsan ee weliba jecel ee weliba ku kalsoon ee weliba aaminsan I'm sorry intaasba waa loo soo sameeyey waa lagu soo kalsoonaaday oo lasoo jeclaaday oo lasoo aaminay oo wax loo dhiibtay oo lagu qancay oo loo dhalay oo loo dhaqay maxaase laga dheefay ku xisaabtantay ma ku xisaabtantay maxaad dheer tahay tii intaa lagu sameeyey intaaba soo samaysay maxaad dheer tahay nothing maxamed yari korbiliseedna ka basma dheera indhuhu inay wax arkaan waxa ka muhiimsan qalbigu inuu wax dareemo aragtida lagu sheegayaaba waa ta fog ee wadnaha iyo maskaxda la xidhiidha maaha tan aynu indhaha ku arkayna sheegan inuu caadi inuu bluug yahay nanadanaysna taas ma aha ya taas ma aha doqankiiyo fariidka farqigaasaan u dhexeeya
maanta waxaan ka hadlaynay daqmaha aadka ugu fara badan maanta rag soomaaliyeed ee dhaawacyada noocaasa naftooda damage-ka gaarsiiya, dadkii iyo gurigii iyo noloshii ay sameeyeen damage-ka gaarsiiya, ummadda ku hareeraysana damage-ka gaarsiiya. Waa ehel baad leedihiin, aqaarib baad leedihiin, kulligood way ka damqanayaan waxa dhacaya. Qofna ma farxad gelinayso markaa million kugu hareeraysan ayaad damage gaarsiinaysaa. Ugu horeeya waxaad oday ku dhashaa doqono isbeddel, malaa doqonimadu isma beddeshabi ah. Anuma garanaya doqonimada meel lagu daweeyaa ma jirto, weligii maan maqlin. Waxaan baa maqli jiray inay doqonimo daweynahayn. Doqmiintaas ay nagu badan. Haddaba qisaan rabaa inaan gadaal ka raaciyo. Nin baa beri, waanan idiin soo dhigi doonaa kilibkaas. Nin baa beri afar dumar lahaa, afartii dumar ahayd ayaa heshiis bay ahaayeen, afar guriyas kasoo horjeeday deganaayeen. Habeenku gurigaa u leeyahay gurigaa kale xaaska degani, gurigan bay iman jirta, masaa daaradaa lagu wada sheekaysan jira, lagu caweyn jiro, lagu farxi jiro, laisku maaragta halkaa haddii la doono lagu wada casheyn jiro, lagu wada qosli jiro, la kala tegi jira. Yaa u sababahaa bay kula tahay? Waay afar dumar ah oo mid waliba inay hinaasto ay u banaanta mid waliba wadna leedahay. Ma uu saxiibeed min raanade ilaa intaasaynu ka adagna intay soomaali. Walaahi billaahi ila qasla, walaahi billaahi waa yaa banaala, yaa ila qasla ibaan taagana, sixir baa lala soo boodayaa nanana. Saas ma aha. Qofka qabay afartaa dumarka ama ninka ragga ehe qabay kaa raga nima nuqirayaaye. You know, aqli ayuu isticmaalay. Idnaw may sixiranayn. Abuse oo dhan buu iska ilaaliyay. Qof walbana meeqaamka iyo mathaabada uu leeyahay ayuu tusubaray. Booskaasaad leedahay ha dhaafin, haddii aad dhaafaysidna inagoo dhanba iswada dhaafayna. Saas. Maxaa furaha reerka dhan iyo maamulkiisa? Gabadhan weyn baa haysay, hooyo ayaa loo qiray. Wuxuu waa hooyadii reerka, ayada ayaa kulligan inaga mas-uula. Ixtiraam gaaray leedahay, waa in la xushmeeyo. Aniga iyada ay soo dhisto qof iga dhigtay awood iyo kartidii dhaqaalahan maanta adiga kugu haweysanaya iyada madaxeedii ku yimaadeen. Respect midaba midday ka dambeysay in inay respectigeeda siiso. Waa difaantaan umalaynaya. Marka ninka raggi ihii waa u cadaalad fala ee xuquuqaadkao dhan u sima labada dumar uu guursaday, taweyna ixtiraam gooni ah oo ay leedahay iyo madax buuxin siiya weeyaan. Laakiin haddii aad rumuud kantrol iska noqotid rumuud, imka tv gaga daanaa maamulo xaddiyayuun baa tegaya soomaa dhank dhan. Kan haddaad noqotid waa mucjisa moogta bab ugu dhufto, aad shidid wixii lagugu dhuftaba, cay wada cayaysaa ilmahaagii, habaar wada habaaraysaa ilmahaagii, go waad goynaysaa ilmahaagii, blok saar waad saaraysaa ilmahaagii, lama hadli kartid xaaskaagii hore. Anigaa tegaya dad. What is going on? Ma fahmin. Aad buu kilibkani u dheeraaday, qasooyinkan oo aadimka inoogu soo farabatay, bulshada aad ugu dhex batay, gabar kastood la kulantaa baqsa noocan ay ka cabanayso, gabar kastood la kulantaa baqsa noocan ay kuusoo dhiibayso, ayaa maaragtaayay in baryahan dambe inagu soo batay. Qisadan waxaa jirta qiso kaloo ku xigto isla iyada uun ah oo baartigeedii labaad oo idiin soo gudbin doono. Ninkani waxyaaba badan oo kale uu sameeyey, gabadhiisa ku sameeyey tayar maaragtaayay u gudbiyey, sida inuu maaragtaayay walaahi waa waxyaaba xanuun leh. Naagtiisu intaasoo sano la soo noolaa sida ay u egtahay jirkeedii iyo nolosheedii iyo akhlaaqaadkeedii iyo dabeecadeedii iyo ayuu gabadha kale uga sheekanaya, markaasay gabadha kale gabadhan la soo wadaagaysa ku soo caayaysa. Waxay tiri wax badan oon garanayo aniga nafsadeyda ku saabsan, waxay tiri qaar badani waa cay, laakiin waxyaabo aan ku rumaystay inuu nolosheyda uga sheekeeyay waxaa kamid a bitiri jirkeyga ama xubnaha jirkeyga calaamado ku yaalay ayay ii tilmaamaysaa ila wadaagaysaa. Bitiri yaa oga ninkayga ahayn isaga dharkayga dhiga. Markaa raggii noocaasa ku jira horta kaa maxaad ku tilmaamilay? Nacas xitaa wuu dhaafay, anu nacas xitaa waan uga badinayaa. Ee wixii kalen ku odhan laabaana garanta war daqanka maxaa kasii xun. Ila soo wadaaga dad garanaysaan hoos iigu soo qaraa khasminaaskaas.
والله ان شاء الله باذن الله الكريم خير بني دي رجينيا عاد بني دي انشعال هاي عاد بني دي سولي وينيا قعما فوران قلبي فوران وجهي فوران ولا علم واحترام يعني باذن الله يا سومالي وين بقينا برعاد الله يسومريو قويسس كدوما يا الله ينو قبوتيو كوي دومي بس الحقيقة خير الله هتحدقو ان انت اقلق وصاحب كان وحان ليه يقول يقول بنيمو انت قرات وكوير ياهي ضعيف كان وحان ليه اقلق عن الله يدين كرديو اساقا وود للاهي مكلا سوكسو دجين كرا هداية دي اقلي موقت شقية مركا وانا دين تعالي قايس وانا دين سلامة يا رمانتي ان شاء الله بإذن الله الكريم قيساس كلينا لسو ولاني وموشي بدينيهين وينوعي بدينيهين وحكا برشي وباهنيهين وتبلن بينويهين اما معركتاي اقوان كرارسي بينويهين دكتونان بينويهين ادبان الدين سلام يا دمانتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كومن كان الدين كسوغيا سبسكرايب كان لايك تشارك انتبا لو اذا قول على هذا الكلام رايقا قد نكسو ديبو لايك تونا وحقي النسول كايرا كورتها قاني خير بني ديرو تشيني يا ايدي لانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.